kulankan oo xamil looga hadlay amniga iyo nadaafadda xaafadda Horseed ee caasimadda Garoowe ay soo qaban qaabiyeen maamulka xaafadda Horseed ayaa ka dhacay magaalada Garoowe, gaar ahaan xafiiska maamulka Horseed. Ugu horreyn waxaa shirka furtay kana warbixisay xaafadda gudoomiyaha xaafadda Horseed, Muxuube Maxamuud Yuusuf. Marka waxaan leenahay agaasime waad u jeedaa xaafadda Horseed, nabadoonadeedii, ganacsatadeedii, hooyooyinkii, dumarkii, guddigii, dhallinyaradii, kulli waa wada dhan yihiin. Cidi kama maqna, waad u jeedaa xaafaddii dhammayd ee Horseed. Maasha Allah, maanta anjintaha iyagu waad u jeedaan, derbi way ku qoran tahay. Waxa weeye amnigii, nadaafadii, danyartii, dhallinyaradii, maxay ahayd laanta dhi oo anaguna aan wax badan u qabanay oo laba ceel aan u qodnay oo laba ceel oo bumkiya oo danyar ay dhaansato iyo dugsiga Horseed oo isagana ruuxiisa aanu ceel bamkaa siinay. Agaasime, haddaan kaaga sheekeeyo amniga, wax badan baanu ku qabanay. Maasha Allah, xaafadayda amnigeedu waa fiican tahay. Danyarta wax badan baanu qareenay oo aanu u dhowr jeer u qareenay oo maxay ahayd wax siinay, iyo dadkii nagu soo qaxay oo ka yimi Boosaaso aanu siinayna baabuurtii ka bixinay oon Boosaaso u dirnay. Waxaa dhanka kale hadallada isaga dambeeyay cugaasha ganacsatada dhallinyarada xaafadda Horseed oo bogaadiyay amniga xaafadda Horseed ee magaalada Garoowe. Anoo ku hadlay afka ganacsatadana, sida odayga nabadoonka sheegay, sideedaba qofka hadduu isu hadli karin, qofkii u hadlo inuu meel geeyo wixiisa. Marka dee dowladda iyada inta badan dee baabuur ay kusoo marta meesha, booliiska iyo waxaas ku dhibanayo dhallinyaradaas, annagana dee waan aragnaa. Marka waxaa la rabaa in ayagana xil iska saaro gobolka iyo degmada, iyo dee booliiskana mar walba waa ku dhiban yahay, waan aragnaa. Dee marka waxaa la rabaa dowladdana in fariinteeda la gaarsiiyo oo loo sheego la yiraahdo, sida ayagana maaragtay danba ugu jirta shuur bay bixinayaan. Waxaa la rabaa si anagu meel u fadhino kale, in meel loo fadhiisiyo, saase maaragtay menuin samaynaysa ugu wanaagsan. Waxa kale aan soo jeedinayaa in la iskaashado amniga, la iska kaashado. Haddii aan la iskaashina dee waxba halaabaya. Marka haddii la iskaashado oo gacmahooda jir wax goynayaano, la isqabsado, gacmaha la ishaysto, meel adow kasoo galaya malaha. Marka waxaa la rabaa in la iskaashado dowladdana shacabka, qof walba horumarka ka shaqeynaya si gaara maaragtay ay u gaanqabato. Haddaan la isdhiirigelin wax soconaya malaha. Gudoomiyaha xaafadda waa qof maaragtay aad u firfircoon oo wanaaga iyo horumarka aad u jecel. Laakiin haddii la yiri la oran taankiisa la oran, dee waa daaleysa. Marka yay daalin, waxaan leeyahay dowladda il gaar ah ku fiiriso. Xaafadda waa xaafad isku xiran weeye, laamaheeda kala duwan. Haddii ay noqoto dhallinyaro, haddii ay noqoto odayaal, dhan walba ganacsatadeena sharafta badan, waa iska warhaynaa insha allah. Xaafad wax badan kama dhacaan. Wuxuu dhacan insha allah kulley waa ribood garaynayo amniga la xiriirna qolyaha amniga. Alxamdulilah, aad bay xaafaddu qurux badan tahay. Xaafad waa xaafad isku xiran weeye, waa si loo sheegay danyar baa u badan. Laakiin waa iska warhaynaa dhan walba, hadday noqoto amnigeeda, hadday noqoto mid dabka ka saxsan yahay kan xanuunsan, insha allah. Inagoo raganimo waa jiir laga baxayo, jiir inagoo jiir laga baxayo weeye. Dan yar baynu nahay in danteena iyo hawsheena iyo nabadgelyadeena iyo xaafaddeena aynu ka harro maaha. Dowladduna wayna gacan qabanaysaa, ilaah baana gacan qabanaya, ilaahna aynu ka baqno. Adduunkuna diinta islaamkana lagu dheeraado meeshaan, meeshii laga tegaya weeye, meeshaan la joogay weeye, maal walba asaageena la siibo. Agaasima, mid yar kalaan ku darayaa, suuqaan horta uu ka mid yahay, xaafadda Horseed buu ka mid yahay. Waxaa halkaa ku dhiban oo kale niman dhallinyaro oo gaariyoolo wato oo wax wareejiya, laamiga dhexdiisa gaariyoolada dhigtaan. Arada dee anagu dhul kuma lihini, waa ogtihiin dhulku waana looga soo horreeyey. Marka laamiga dhexdiisa gaariyoolada dhigtaan, niman ciidan baa u yimaada, waa laga burburiya gaari, waa alaabtiisii degada lagaga dhigaa. Haddana waa soo samaysanay, un guriba hayo oo meel ma fadhiisan karo. Waxaa jeclaan lahayn agaasima dadka in meel loo raadiyo, meel ay degaan oo goob loo asteeyo, loo raadiyo oo suuqaasna aan ka fogeyn. Agaasima waaxeedka arrimaha bulshada dowladda hoose ee Garoowe, Axmed Sheekh Xasan, ayaa dhanka kale ugu baaqay bulshada ku dhaqan maxaafadda inay la shaqeeyaan maamulkooda. Waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliiska iyo shacabka sida ay isugu xidhan yihiin
labada darafba waa u mahadcelinaya marka nabadgelyada waxyaalaha soo hoos galaya waxa ka mid ah inta hadda taliyuhu sheegay oo ah magaalada in la layreeyo magaalada layraantaas waa laba qaybood wixii jidada maamulka dawladda hoose qorsha uga yaala qaar ayaa wadooyinkii la istaaray qaar waa dansan yihiin oo way ku xigaan dawladda gaar u qaadatay maxaa soo haray magaalada intii kale jidadka iyo magaalada ayaa badan dee magaalada badan qof kasta oo aqalkaaga waxaa ku xirtaa layr kuluub yara laba masalan oo waan baraarujinayaa qolka irid bannaanka laambada lagu xiro ina cayrayn mayso waxba yana yeelmayso oo la damiyo fiidka reer kalena wuu dansadaa kuwana waxay dhahaan haba iiga sameyn yuu u ifayaa hal xabo ma yeesho biyaha aynu albaabka ka faruuro oo dariiqa ku sii dayno iyaguna suuliga wax ma yeelaan suuligaa lagu shubo kuwaana suuliga bulsama waa suuliga ambiyaa lagu shubo waay aqalladeenna maanta waa af madow yihiin sida god waraaba halkaabaa la faruuri waa la soo dayn waxayna ku tahay ceeb diineed iyo mid dadnimo bayna ku tahay waxayna kala shaqaynayaa fayadhowrka haddii ilaahay idmo magaalada biyaha ha laga daayo biyaha xamaamka ha lagu shubo khaasatan dariiqa ha laga daayo albaabkeenna hooyooyinka sharafta badan ay degan yihiinna waa ku dhaliil iyo ceeb in biyo ka dhex baxaan aan joojinno labada qodob haddii marka layreyntaa la helo nabadgelyadii waxbay ka taraysaa weyn haddii lagaa jabiyo qafis baynu gelinaynaa qafis yar baa la gelinayaa oo 15 dhagax haddii lagu dhufto aan waxba gaarayn waxaa la mid ah cagaarinta ama naqaynta magaalada dariiqyada dawladda hoosaaleh waa sidaas oo kale laakiin gurigana geed ku beer wiilkaaga u tir ardayga gabadhaada u tir hooyaad ugu samee aabbaad ugu samee ugu dambeyn agaasimo waaxeedka maaraynta masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo kulanka soo xiray ayaa bogaadin iyo talooyin u soo jeediyay dadka degan xaafadda Horseed ee magaalada Garoowe in xasilooni lagu noolaado dhaqan fiican oo lagu dhaqmo amniga ayaa abuura laakiin haddii amnigu xun yahay ma ganacsan kartid caruurtaadu waxbarasho ma helayso adiga noloshaadu ma degana saas awgeed waan aaminsanahay galabta wacyigelin maayo xaafadda Horseed horey u wacyigashanay anaa degan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qiimaha ay siiyeen abliga iyo xasiloonida xaafadda iyo degmada Garoowe aad baan ugu amaynaa cabdishakuur maxaydiin cabdulqaadir cabdishakuur cmc raadiyo u darjir magaalada Garoowe adeega e-deposit ee bankiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeega sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga Salaam isagoo aan tagin xarumaha bankiga Salaam haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga Salaam ugu horeyn garaac 8886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees sidoo kale si aad ula baxdin lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga ugu horeyn garaa xidig 887 xidig akoonkaaga bankiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan.